kulanti waan daawadayaal halkani waa shabeel tv barnaamijku waa run iyo hami waa barnaamij dadalla xilligan oo kale ayaa tv ga shabeel ka daawata ala waxaan ku asuunaa dadkaas dhig karno waa ku wareysan kartaan inta badan waxaan uga hadalnaa waxyaabaha dhalinyarada Soomaaliyeed qaybaha kala duwan bulshada rimooyinka ay leeyihiin iyo waxyaabaha hamiga ah ee ku jira maskaxdooda iyo waxyaabaha mustaqbalka ay jecel yihiin inay gaaraan todobaadkan ee barnaamijka waxaa marti ugu ah maxamed ibraahim axmed oo dulmadiid ku magac dheer maxamed waxa uu ka mid yahay dhalinyarada soo koraysa isla markaana dhanka hal abuurka aada ugu fiican maxamed waxaan wax ka weydiin doonaa taranoolidkiisa waxyaabaha uu haminayo waxyaabaha u rumoobay iyo mustaqbalka waxyaabaha uu jecel yahay maxamed kusoo dhawo barnaamijka run iyo hami ee shabeela tv aad iyo aad waa ku dhawahay aad iyo aad ugu mahadsan tahay cabdiasiis waan gartay maxamed in badan kuma taqaano dhalinyaro badan inkastoo dad badan ay ku yaqaanaan balse inta badan aad tv kaa daawanayso aqoon darsan kuma lahan marka ugu horeyso taariikh nololeedkaaga meesha ku dhalatay marxaladii noloshaada soo martay si kooban si kooban haddii aan uga hadlo taariikh nololeedkayga magacaygu dhammaystiran waa maxamed ibraahim axmed waxaan ku magac dheer ahay dulmadiid waxaan ku dhashay gobolka banaadir caasimadda soomaaliya ee muqdisho waxaan dhashay 1995 waxaan kusoo barbaaray jubbada hoose caasimadda jubbada hoose ee kismaayo dugsiga qur-aanka halkaas ayaan kusoo qaatay dugsigeyga waxbarashada maadiga hoose iyo dhexe waxaan ku qaatay iskuulka jaabir bin xayaan farc ciise nasteexo waxaan dugsiga sare kaga baxay iskuulka koodo luuli waan gartay marka dulmadiid maxay kugu baxday dulmadiid ivan waxaa jira qof walba mar unba naaneest u hantaa safiyan naaneestna bilaa sabab maimaato waxaan ku hantay xoogaa inaan nacbahay in qof la dulmiyo ivan hadday ahaan lahayd in hadal lagu dulmiyo ama ficliyan loo dulmiyo waxaan aada u jeclahay inaan qofka aanan u eegeynin aqoon iyo aqoon daro inaan garab siiyo oo aan kaga dhiidhiyo safiican wax marka culayskaa saaran waan gartay intaasay marka maxamed wiil dhalinyarada tahay oo soo koraya hami fiicana leh marka markay kuugu horeysay oo aad inaad wax curiso aada bilowda goormay ahayd xaqiiqatan wallaahi waxaan aada u jeclaa mar walba inaan wax qoro xataa waxyaabaha ugu yaryar oo igu soo dhaco qalbiyan waxaan jeclaa inaan isla markii qalankuba sababtoo ama awoodi kartid inaad wixii kugu soo dhacay dib u xasuusato waqti gaara oo aan ku asteenayo alla ilaah isdhihi karo waqtigaas aada bilowday ma jiro laakiin khayaasan haddii aan dhaho waqtigaasaad ku dhiiratay inaad wax qorto aadna joogtiiso qoraalka waa 2010 iyo wixii ka dambeeyey waan gartay 2010 marka wixii kugu horeeyay oo aada qortay ma xasuustaa aada weyn haay 2010 marbaan jeclaystay inaan mar un qoro buug markaas waxaan ku dhiirtay inaan nolol ahaan dhacdooyinkii oo joogtada ahayd soo minguuriyo ilaa iyo midii horena ku dabaqaayo waan gartay markaasaan aad marka adiga dhacdooyinka waa kala duwan yihiin dalka ka dhaca ama dunida marka inta badan waxyaabaha aad wax ka qorto waa kuwe ma jaceylka ma arrimaha bulshada ma arrimaha siyaasadda ma arrimaha ijtimaaciga dhaqaalaha mi intay wax ka qortaade xaqiiqatan markaad aad qoraal u jihaysanayso sax waa sidaad sheegtay inaad jaceylka u tiiriso ama inaad siyaasada ama dhinac un inaad tiirsato laakiin aniga ahaan ka maxamed waxaan jeclaystay si oo wada jira inaan u qoro dhinac walba taabanayso waan gartay waxyaaba badan waad qortay inta badanna waxyaaba aada qorto kale waxaa soo gelisaa baraha bulshada oo bulshada aad la wadaagtaa sidaa ii sheegtana mar dhaweed mar aan wada sheekeysanaynay waxaa sheegtay hadda in qabyo kuu marayso buugaagii kugu horeeyey oo aad kusoo bandhigayso mar dhow bulshada aad rabti inaad usoo bandhigto buugaas aad ugu magaca dartay rajada iyo codka shacabka marka magacaas oo buugga rajada iyo codka shacabka qiimo oo ku fadhiyo iyo qaabka u dooratay bal noo sharax buugaas rajada iyo codka shacabka
معنا أهان مركها دول استأكتو رجوا إيوه عدك الشعب كا صحيح والله بيرأي أباهن إن لك لقى هذا مركه هرة لخيحه كدي بنا لسكوكيانو إرجع سكوكينستنا على ده حد يقول تصالحان إيوه أه سكوحريه رجوا و وح هن أوسو أدن أو الرجال إيفا فعلا إيوه الشعب إيوه عدك الشعب كا بوغاس أنا كجاهل لا يرجلي عدك الشعب كا ووحي عن صامرني ورجحهما يا سيد الوهيل لها رجع أو موقته تاسان وقت رجلي آخر استياش بوغاس إن وحبدا إن وحبدا كساعده رجلي بوغاس أنا كحصي إن كوفي الناتو وبالأخير إن رجلي ولفتي الله يلا waa gartay marka hadaan gudaha u sii galno booga in marka la yiraahdo rajo in aan walbeen aan kartaa marka umada dhana rajo ay rabtaa gaar ahaan dalkan Soomaaliya oo ahaa qaran burburay muddo dood laanahay walow had sanadii ugu dambeeyay rajada ay soo wanaagsanayso dood la helay balse marka aad fiiriso rajada shacabka ka maqan adiga maxaa boogaaga aad ugu la fagaaray aad ween waa su'aal jameela waxaan aad ugu la fagaaraa sidii nabad loo heli lahaa even hadda Soomaaliya ma sha Allah khayraad waxa la dhaw kuma yaro anaga aan arkin oo amil asan khayraadkeena waxaan ka doorbideyna khayraadkeena waxyaabaha Yurubta ee diyaarsata wadankooda nafsiyan uma aaminsani in aan diyaarsan karno khayraadkeena oo aan la soo bixi karno sidan ula soo bixi lahayn khayraadkaas iyo حالات أنا دحديكتي نبل أنت يصيرن وجود بالله إنه رجدي إن لخاتا أنت سان كجا هذا واقرتي إيه مركان كهذا إنه نبض دوكله أو إن موضوع عدوين إذا مركان أباهن إن أدل الله فجره خوف كمرك أبو قرية إنه أباهن يهاي إنه بارتام بدن علم درس سمعيه دتكي أسي أوري أريمان وحكوي ديو adeen wiil yar dhalinyarada tahay marka nabad aad ka helayso kala amal qaabkeed ka abaartay ama qaabkii aad ku saleysay si nabad lagu heli karo even aan haqiiqatan wa sah qof daayiran ahay nabadana waxa u baahan tahay ka sheekeynteeda ama ka sheekeyn karo qofki hore nabad u soo arko kala fiican laakiin ka dhalinyar ahaan si automatically marka lagu sheego nabadii jiri nabadii Soomaaliya ee ku soo naalatay iyo mid hadda oo ah rajo oo aan wali la gaarin oo ah in nabad la helo la sheekeysiga dadkii nabada hore u soo arkay waxay iga saaciday si automatically inaan maskaxi ahaan aan ka guuro xaaladan xun hadda nabada lahayn aan taga xaaladaas si aan sabir ugu soo qaato kadibna ugu dabaqo qormooyinka aan rabo inaan ka diyaariyo sidii nabad lagu heli lahaa la sheekeysiga dadkii nabadda Soomaaliya soo arkayna aad iyo aad iga saaciday inaan buugga soo qoro way aragnima gaar ah igu biirisay iyo dadka hadda maanta dhibaatada dareemayo kale xaaladda Soomaaliya marka la sheekeysato waxaa qof walba ka dheehanay inuu jecel yahay inuu nabad helo nabad macaanteeda waxa kugu filnaanaa cariiriga marka aad dareento intaasoo aad nabadda ku hamisay aad ididiilay aad xambaarsato rajada aad isgeliso waan gartay markii nabad laga hadlayo aad dhalinyarada tahay inta badan waxaa lahaa bulshada 700 ama 300 la gaarsiiyay meelaha qaar waa dhalinyaro markaa dhalinyarada aad la kulantay oo aad buugan qoreysay doorka kaga aadan in nabadda ama wax ay ka aaminsan yihiin nabadda maadaama dhalinyarada ay soo barbaareen amba la dhigi karo in waxay soo hanka soo kacay xilligii dagaalada ku jireen oo kala qaar dhashay ama xataa ki dhashay xilligii dawladda waxa la yaabaa inuu yaraay waxba san kala ogeyn marka dhalinyaro markaad eegto oo bulshada 700 ka ah nabadda qaabkii u aaminsan yihiin maxay ka fikir aan ka aaminsan yihiin kaaga soo baxda buugan qoreys fikir ahaan waxa iyaga aadan ka dhalinyaro ahaan markii loo fiiriyo nabad iyo maanta Soomaaliya iyo qofka dhalinyarada ah inuu qofka Soomaaliga oo dhalinyarada ah maanta
إنه نبض هلا وحو أركا إنه سنجلين حالة ذلك خاب هان مركي سياسة هان لا فيريو نحو ما لسه نبضي لأن إني نجح كتو لأنك سياسة أو هل مر سياسة لأنك لم يعصد أو لو رهضت كينا سياسة و نبضرد لفتي إذا كان هاي وكله لأن كان دلني رضا هل مر إنه كوسافيري معنا أنت أركا وأنا أقول جيدو دلني رضا نبض مر كيروان إني هلان أما سيحة سلون ودريمان وحيث ما يعني إن إسبورتي وكله إسكو مشغوليان أنت هسه أي أركان إني نبض كجيران وكله صح ومدرس مدة دلني رضا إنك رضي صح دلني رضا أنت بدن كامل فيهين إن وح النبض إيتاي إني تاي إنه يكون ولادان نقول عن سياسة إهين بس أنا كأريمه بروشيس سبورتس كوركليه. سلام دريمه هذا الكلام. أدوين ها. وان قرثي. مركا إيه مركا ودي سرني هذا عطلة كولنتي مركا بوجان قرال كيس أودي وحمك ودي سي إيه وحيابان هذي كرتوي أنا يرد ويجو قيب قادن كران دورة هن وهم كعك صباح بوجان مركا قرسي دور كده أنا رأي كله أنا بده. ها حقيقة مركا بوج يا وجيسته. يا خابك أن أود جهيد أن يرد إن أن أوفيه نبض أن وحكة الشيء قف واللي بقى أن يروح حاجة بحد أمرين إسا أما أبى أرك حساب وإن نيجب أكام وجنايو that's why وحق أركا إن أتك هذا الشو نبض و ليه لا إتها إن أوجو جيستي لأنك سان كوشة يا مركي هربوا سياسة أما ما لك لك مشغول لكن أصير نبضا عادي نحوف أما إن أد سبورتي أد وجيسته سد هذا حالة نبضنا أو هذا الشو حتى أنا كهلين باهيلة حتى أنا كهلين مركا وعجيب أنا يرد كلك مركا إيه وموضوع أد أنا أريد بضنا لأنك أمني سياسة كل جلس أنا دانك سوق دبلو ما دام اللي رأى تاعي إن خيرات كأنه دواجس إنه بوجا وبحسين هاي Somalia ina waagii hore aan birsamaadka markaan dib u malaacsano waxa lagu tilmaamaa inay tahay in dalalka Soomaaliya ama Afrika kale ama adduunka wadan dihan oo khayraad badan leh balse dadkiisa aan ka faa'iideysan marka dhalinyaradu ma aaminsan yihiin arintaas fikirkaas ku jiraan mise niyadooda macnaheedu markaad wareysto qaarka dhalinyarada in buugaagu ku jiraan qaab dhalinyarada ay ugu faa'iideysan karaan in khayraadkan ay la soo baxaan waxaan aragnaa hoggaamiyaal dhalinyaro ah oo wadan badan madax ka naqday oo bulshada uga faa'iideeyay macnaheedu in khayraadkooda marka Soomaaliya dhalinyarada Soomaaliya maadaama buugaaga aad ku xustay rajada mucadka shacabka maadaama dhalinyarada taana inta badan aan ka hadlayn arrimaha dhalinyarada quseeyo in qaabka uga faa'iideysan ka dhalinyarada ma ku jiraan macnaheedu oo khayraadka kaga faa'iideysan lahaa fiican marka khayraadka hadii aan milicsano qofki ugu cajiibsanaa aan la kulmo wax ka weydiiyo wuxuu ahaa qof garaad leh wuxuu ugu dhahay wax yaab kale waxay ahayd 2011kii xilligii abaaraha ay jireen Soomaaliya dowladda Turkiga waxay ahayd dowladdii isgarab taagtay Soomaaliya xataa waxaan xasuusannaa in ay xoolo badan oo ay dadka Soomaaliyeed أنا أيقو جورا عن أولوها الدين هاي، سي هيلبكود أقولنا في سن، وقت ياس قبل بنادر مخدش عن جوا حسوس أنا هاي، قف كمية كمية هذا كي لش خينا يحل ياس، وحياب كله أقولها وحياه، عنذي يخيبين عيان قوليه تركيا، مت كمية وحيجي إن قبل هذا شغل هان أفجويو كله، مركزا إن Soomaalida aysan khayraadkooda arkeynin oo marba tilmaamayayd wuxuu u dhahay waxa yaab lahayd nimankii Turkiga kamid ahaa gurmadka bixinay inuu caradiiso gacanta ku soo sacbeystay oo saa u fiiriyo ilmiye that's why wuxuu dhahay dadkan oo haraadka iyo baahida san uu dhimanayo iyo ciidooda khayeen inta wey oo loo adeegsan karo oo wax lagu soo saari karo isma laha qofkii ugu cajiibsanaa ee la kulmo qofkaas oo ahaa sidoo kale waxay ugu daray in dadka ay ku qancaan wax soo saarkooda even haddii aad arkaysaa dad beerahoodii oo wax soo saar ka sameysan kiri
شركه هشيسي لجيلي كري كودي كري وحي صو سارة هللي مال جيلي كري كري و هدرتنا كام دور بدايو كالي مركا هديا نسكوسو خبطو دالين يرادا ايو داتك واوين با مركا لو فيريو ان خيراتك لا صبحو وحاكو حيرانت هاي خوفك انو قرطو ان ودن كيس وحول بو اديك ساني كارو سيدو لولكو حووصو سار الله وان قرط مركا محاك هورتا انا استير مركا ادي بو قاقا عدكو حستي وحيابا سماعين ان خيراتك دي سو سارتو محاك هورتا حقيقة حدي عبر كأحان كشخصي أحان عن أركتي ذي ذكو بيريو حكو هرتاجن قف كيو نيجب أذن مركي لقط تجو حتى كدر خايو حق الله قف كني يسمي حدو إلهي أبو حرين هاي إنه بيرتي سا سو نوح كصاب بحوي كوف اللان كران خيرات كيسي وإلهي تصو و مد وحك حدي ذا إنه حاوا ودخل خلا أنت iyo haduu dhaxay qane oo san u sabreenin waxa yaro beertas kaga soo go'o intaas markaa wax dhigirta waa fahmay waagaag in daawadayaal wili waxa daawanaysan barnaamij karun iyo hami oo todobaadkan ay marti inoogu yahay maxamed ibraahim ahmed oo ku magac dheer dumadiid maxamed markaa kastagno buugaas oo rajada iyo codka shacabka waxa jiray dhinaca kale muuqaal kugu saabsan oo aad baraha bulshada soo gelisay taa oo aad ugu magac dartay mudan madaxweyne waxaan rabaa inaan kula kulmo aan ka cusana si aan ku gudunsii hadiyad marka inta muqaalka aan guda gelin iyo qaabka marka hore maxaa kugu dhaliyay inaad macnaa muqaalka sabtubto aad weyn waa su'aal wanaagsan han ahaan waxaan jeclaa nolosheyda in aan mar uun la kulmo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha si aan markaas aragtideeda ahaan aan ugu biirani karo intaas ayuu dhalisay oo hankeegi oo ahaa mar uun inaan la kulmo waan gartay marka adiga madaxweynaha hadda jooga ahaado ama madaxweynaha hore dalka soo maamulo aado wili madaxweynaha la kulantaa may la kulan madaxweynaha aan la kulmo may dhac laakiin si sar ahaan inaan ugu arko goobaha bulshada kale way dhacday laakiin kulan aan waxaa sawada naxana waxay tahay sida hadda aniga kale aan u kulansano kale taas maaynan dhicin waa laakiin wax rajaynayaa marka in muhiimadda aad ay ku leedahay in aan madaxweynaha dalka aad la kulanto maxay tahay wallahi su'aal wanaagsan waaye qofna uu ku dhiirinayn horta inuu ku weydiiyo maasha Allah waxaan filaa xirfadaada wariyeynima inaad ku siiso su'aashan oo cajiibka inaad weydiiso inaan la kulmo waxay ii siisay inaan aniga ka shaqsi ahaan aragtida iga guuxayso inaan u muujiyo iyo in aan ogaado ama garasho aan u yeesho in asiga laftiisa oo waxa kursiga u fadhiyaaba ay tahay u shaqeynta qofka shacabka aniga iyo dadkii la midka ahba waan gartay safiican marka soo ma wanaagsaneyn qaab kale aad uga cisan kartay madaxweynaha balan marka la yeelmaysid waana qana caalamka in qof madaxweynaha la kulmayo kale in madaxweynuhu kale qodob barta u tagto kale aad balan aad weydiisato kale in meelaha qaarkood aad kula kulmi karto kale qaab kale aad u mari kartay marka maxay keent sababta kugu kaliftay inaad inta clip aad isku duubto ama video qofku u yaqaano aad baraha bulshada soo geliso maxay ahayd macnaha maasha Allah su'aal kale oo wanaagsan inaan media soo geliyo oo aan bartaas internetka aan la kulan kaga dalbado iyo in aan xafiisyadiisi soo maro oo aan codsi soo qorto la kulan ah horta waa laba way waa wayna ka qurux badan yihiin dabcan markaad proceskaas gaaban soo marto hadda Soomaaliya kale waxaa dhici karto in albaabidii aad soo marto qof waliba uu ku bush abgareeyo laakiin xaaladii markaan fiiriyey iyo sida caalamka oo kale hadda badanaa dhacdo inuu qofka meediyaha si directly leh oo codsigiisa soo gudbisado aniga laba midba hankeygu uu ahaa oo ah inaan si toosa aan Facebook aan usoo geliyo koow horta inaan aniga hankeygii banaanka soo dhigo oo codsigiisa si directly ah madaxweynaha u gudbisado labo iyo
مدحوينيه أو ضدكي شعبكي صوماليات أو مدح أوه أو مسؤولية قاضي أو أن أرك كيرين أما أن تولى كبوخاني كيرين قول كبوخاني كيرين باهي هذا أن أرك كيرين أيضا فرق كلا إيه أحد أو إن أن أقعد إن مدحوينيه يجها دي أن باهي أن باهي هيجا أن ميل إياه كوجود بيو إنه arki karo oo jawaab ka soo celin kara ayadana wax kale yahay laakiin isku soo doob hadii aan sameeyo hadii isku soo doob aan sameeyo dabcan waxay iga ahayd laba mid in aan codsigeyga gudbisto codsigeyga jawaab celin aan helo iyo in aan madaxweynaha laftiisa ku biisho abgareeyo oo soo lama dhihi karo in fursadda keliya aad haysatay waqtiga waxay ahayd inaad barnaamijka soo geliso may waxaa jiray fursado badan oo aan sameeyay ee aan ku dadaalay inaan kula kulmo oo sidaan khayaasay hataa tira ahaan waan hayaa 13 maro kale inaan ku tijaabiyo inaan xafiisyadiisii aan upload gareeyo si aan kula kulmo cadaadisyadaas badan kadib fursadii ugu weyneed ee haysta meediyaha yahay midaas aan kaga faa'iiday waan gartay dad badan aan kula kaftamo dad badan waxay aaminayaan sababta maxamed oo ugu dalbaday in madaxweynihii dalka ugu sarreeyay ama qofkii ugu sarreeyay waddanka inuu la kulmo ma jago ka doonayay ma xoolo ka doonayay haddii lacala aad la kulmi lahayd maxaad weydiisaa ma qasan lahayd weydiismada waa la kulmitaan kadib laakiin haddii aan u soo laabto dadka iyo sidii u arkeen weydiismadaas codsiga ah madaxweynaha dadka laba siyaabood ay u arkeen labadii kadibna way sii qaybsameen oo saddex isku sii rogeen tusaale markaan meediyihii muuqaalkiigii toos soo geliyay dadkii ii aqaanaa waxay u qaybsameen laba qayb qaar qaar oo aragtidooda ku cabbiray inay iga tahay wax waali camal wax waali ah oo aan laga filayn oo kale qaar u arkay iyo qaar u arkay inaan han leeyahay hankeygana uu yahay inaan mar uun la kulmo maxamed cabdulaahi farmaajo qaarkii u arkay aragtideeda inay tahay in aan madaxweynaha la kulmo aanna xaq u leeyahay inaan mar uun la kulmo muddo kadib waxay u qaybsameen ayagana laba qayb qaar oo dhaho macnaha rajo soo dahda kuustoo kale oo niyajab ka muujiye ay u qaybsameen qaar kale u arkay tusaale inaan wax weydiisanayo kale aan lacag ama shaqo un waxaan kaga baahanahay bilxaqiiqatan fursadan qaaliga ee aan haysto maanta shabeelle t v asxaabtaaset waxaan kaga jaahil bixinaa inaysan jirin baahi aan madaxweynaha aan weydiisto wax lacaga keliya iga ahayd in aan hankeygii miro dhaliyo oo aan mar un la kulmo madaxweynaha oo ah taasna wax aan xaq u leeyahay inaan madaxweynaha markaas taagan inaan cas u gudbisan karo marka adiga saan dareemayo ujeedkaaga wuxuu ahaa inaad dadka aad tusto in madaxweynaha dalka in qof walba oo muwaadin soomaaliyeed ah oo dalkan ku nool ama dibaddaba inuu awood u leeyahay ama xaquuq u leeyahay inuu la kulmo madaxweynihiisa wax walbana u weydiisto ama ka warhayo marka welid waxaan daba socnaa arrintan markii aad facebook aad dhigtay oo aad muuqaalka u baahay oo bulshada ku baahay ma jiran wax oo filcelin ah oo kaga timi dhanka madaxtooyada ma kula soo xiriiray aad weyn su-aal wanaagsan markii aan clipkaas soo geliyay bartiida facebook-ga aad iyo aad horta waxaan fursadan qaaliga ugu mahad celinaa asxaabteeda facebook-ga oo aad iyo caawiyey igala shaqeeyay sidii oo ku gaari lahayd fariintaas madaxweynaha dabcan saan filayo malay igu ah waxaan filaya inay gaartay haddaysan gaarinna dadkii ka ag shaqeeyo kaag dhow in ay fariintaas heleen falcelintan hela waxay ahayd qaar ka mida asxaabteyda facebook-ga muuqaalka labuu ahaa qaar messenger-ka qofka si gaar ugu dhacayay iyo qaar aan soo dhigay toos
profile-ka qaar kii aan messenger-ka ugu diray qof kamid a ila soo xiriiray oo aan ahayn laakiin xafiiska madaxweynaha qofkii wuxuu igu dhahay war maxamed qof lagu kalsoonaani karo oo saaxiib qaaliya oo kanamida shaqaalaha dowladeed wuxuu igu dhahay dabcan kilibkaagii waxaa su-aal iga soo weydiiyey directorka madaxweynaha mudane cabdinuur cabdinuur wuxuu leeyahay maxaad madaxweynaha ka rabtay maxaan ku dhahaa maxaa waaye hadiyadaad gudoonsiin lahayd waxaan ku dhahay hadiyadaan gudoonsiin lahaa madaxweynuhu waa buug okay si automatically isla messengerkii anoo ku sugana wuxuu igu dhahay ninka wuxuu igu dhahay cabdinuur wuxuu u baahan yahay buugga soo saarista daabacadda wax laga saacidi karo ma jiraan oo lacag u baahan yahay si automaticaliya waxaan ugu warceliyey inaysan jirin waxaan dhaqaale u baahanahay ee aragtideeda tahay inaan la kulmo madaxweynaha ama un aan kala hadlo messengerkeyga sifariinta aan wado si aan haddii la kulan aysan suurtageli karin inaan messengerka kala hadlo si aan baahiyahayga aan kaga hadlo marka connectorkaas ama xiriirka xiriirintaas kosog waxba maan helin oo madaxtooyada xaggeeda waan gartay aad amaadsan tahay waagaag daawadayaal qeybihii dambe ee barnaamijka run iyo hami ayaan soo gaarnay maxamed waan filayaa annagana insha allah waxaan kugu rajeynaynaa in alla kuu sahlo la kulanka ama hamigaagu ku jiro inaad macnaha madaxweynaha la kulanto marka haddii aan su-aal ku weydiiyo hamigaagu muxuu yahay mustaqbalka hamigeyga mustaqbalka waxaan rajeynaa inaan soo saaro buug kamid a buwaagta dunida oo saameynta yeesho kaasoo qof walba soomaaliyeed uu ku hamini doono inuu mar un akhristo insha allah waxaan rajeynaa mar un inaan soo saaro gaar ahaan bilaha soo aadan hamigaaga soo kuma jiro inaad madaxweynaha la kulanto haa aad weyn haa haddii lacal ay dhacdo in madaxweynaha waqtigiisa dhamaado maadaama waqti yar haray adan weli la kulmayn haddii madaxweynaha kala yimaado ma jeceshaa aad kala kulanto waa aad u weyn waan rajeynaa balse rajada aan ka qabo madaxweynaha maanta taladaha iyo maxamed cabdullahi farmaajo boqolkiiba boqol waxa ay tahay in ay suurtagal ii noqoni karto inaan la kulmo inta xilka uu hay waa tahay marka waxyaabaa aada ku hamin jirtay yaraantaada ilaa hadda oo ku rumowo ma jiraan aad u weyn haa qofka han kale horta waxaa wanaagsan qofka markuu han xambaaraayo inuu yoolkiisa mid un ka dhigo si u xaqiijiyo waxaa jiray inaan hankeygii aan mar un aan u jeestay inaan waxbarashada meel wanaagsan ka gaaro tiyo aan yadidiladeeda xaqiijiyey iyo shaqsiyan inaan buug qoro oo aan hadda rajeynaayo iyo sidoo kale in ayadana nolol la abuuro kale oo ayadana aan ku guuleystay waan gartay qeybihii ugu dambeeyay barnaamijkan soo gaarnay maasada ciidamada xoogga dalka goormaad curisay maxaase kuu kalif inaad curiso maansada ciidamada xoogga dalka waxa aan curiyey kadib markii aan arkay dowladda kenya oo soomaaliya oo baddeedii kusoo xadgudubtay daandaansi fara badanna markaan ku arkay xuduudda soomaaliya haddii ay ahaan lahayd bad iyo dhul intaba iyo cir aan dhahay hawada waxaa igu dhalatay in cadaadiska xuduudeed ee soomaaliya dowladaha dariska ah dhibaato oo weyn inay waddankii soo wajahday taas kadib waxaa han ahaan igu soo dhacay haddii oo loo baahdo in xuduud la daafaco kale waddankii daafacaad ay noqoto yaa daafici karo waxay tegay minatirigii xoogga dalka taas markay igu dhalatay kadib aa maasada akhriyay maasada hal mar adoo maasa nagu lagu qaybalo waxaan jecla inaan kusoo xiran insha allah maansada waxay u dhaceysaa sidatan waa maansada xoogga dalka kuwa xayinimo muujiyow xiskooda maalayow inta xirfadooda gartay xooggooda eegay in magacooda lagu dhigo buugga ciidamada xoogga doortayow xooggii dalkow xantaad lahaydeen maad xasuusan tihiin haddaanse idin xusuusiyo sifadaad lahaydeen ma qaadanaysaan afarta qaaradood adduunka markay afrika soo eegaan 23 waddan ee afrika kula aragti maad u ahayn tilmaam gooni iyo kuwa lagu tusaalaystaad ahaydeen k
kuwa inta xuduudooda dahaaray xoogooda u fidiyay kuwana la qaarada ah ayaad ahaydeen kuwa lagu xanta xoogii afrikaad ahaydeen qabiil maad lahaynin oo qaran soomaali lagu magacaabo ayaad ahaydeen ciidanka keliya ee dunida hubka hoos u dhigaad ahaydeen marka dumarkooda ka hor yimaadaan afrika inteeda kale ku dayashadiina keeni waa dariiska kuwa ku xaragoodo calanka garabka kaga dhegan kuwa garasho u lahaad ahaydeen kuwa cadowgooda iyo ciyaltirahooda kala garan og baad ahaydeen kuwa aan akhligooda suulinin oo calaq aan isticmaalin baad ahaydeen kuwa aan akhligooda suulinin oo calaq aan isticmaalin baad ahaydeen xoog uu calanka ku weyn yahay baad ahaydeen xoog aan xuduuddooda loo soo dhawaan baad ahaydeen xoog inta xilka ciidanimo xambaarsado ka soo baxo ayaad ahaydeen intaasaan waan gartay aad amaasan tahay in aad amaasan tahay waagaaka in daawadayaal guntii iyo gabagabadii barnaamijka run iyo hami ayaan soo gaarnay toddobaadkan waxaa marti igu ahaa maxamed ibraahim axmed dulmadiid oo ah wiil dhallinyaro ah muddo dheerna jecel inuu madaxweynaha soomaaliya inuu la kulmo islamarkaana baraha bulshada aad ku aragteen isagoo ka codsanaya in madaxweynaha hadiyad guddoonsiiyo inkastoo weli hadiyad aan naga qarisasiin lahayn hadiyada waa buugaan ku dhahay waa inaan la sheergarayaan rajeena marka buuggaani amase buug kale waa rajeena buug buwaag badanaa jira laba buugoo kalaan qoray inaan mid un dhibmalahaasoo beego guddoonsiintiisa iyo soo saaristiisa waan gartay taasoo ahaan lahayd wax farxadiya safiicad amaadsan tahay gudahaan daawadayaal intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabeeyo waa anigoo cabdicasiis cali guuleyda inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka run iyo hami xilligan oo kale ayaad ka daawataa intaan barnaamij midkan lama kulmi doono sidaasi nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.